sidaad ogtihiin maanta waxaan horyaala xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedan horyaala. Waxaad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka sharci kasto la keeno masuulaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan, wax ka dhimaan, laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato hadal hilmaan kuma jiro. Intaan dhexgelin, horta waxaan rabaa ajendaha inaan ansixino. Marka hore idinkoo mahadsan. Raali ahaada gudoonka horta warkay ga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaad iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba xildhiba habdhowre dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mowshinkaas sharci ma aha, lama akhrinaayo, waxba kama jiraan. Waxaan rabnaa wax yar askarta kowdada qaybta idinkoo maasan waxaad samaynaysaan talada shaqada wax yar dadka kala fadhiistaan shaqadan dad gooni aan ugu talagalnay dadkaas fadhi. Xildhibaan booliska wax yar dhegaysta. Booliska taliyaha booliska ay yimaado fanax wax yar kaale fanax. Xildhibaanada sharafta leh ajintaan horyaalo waa keliya ansixinta xukuumadda magacaaban. Toban xildhibaan buuqaysa waa ujeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay
intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayahay labaanan waa sharfaya wax kale na horyaala ma jiraan mooshin sharci la keenay ma jiro waxaan leeyahay labaanan ha fadhiistan aan leeyahay ra-iisul wasaaraha codka siin doona yaa siin doonaa asiga khudbiyar loo jeedinayaa waa ansixinaynaa labaanada 10 qofood gaarayna 7 qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha waxaan leenahay maaragtay ha fadhiistan aan leeyahay habdhowraha waxaan ku leeyahay habdhowre waa waajibaadkaagii dadkan sis waafaqsan shariga ula hadal oo waafaji cid shariga sugayna ma jirto Thank you.